afarlaatan saac ugu dambeeyay guud ahaan baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida waxa aad iyo aad u hareeray hadalhaynta ku saabsan kulan magaalada Nairobi ku dhaxmaray ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre sanataro xilibaano ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Soomaalida ee Kenya arintaas ayaan isku dayi doonaa waxyaabaha keenay in hadalhayntaasi ay dhalato ee u diyaar garowba barnaamijka aniguna waa Yaan Xuseen Cabdi kulankaasi dhaxmaray ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sanatarada xilibaanada ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Soomaalida ee Kenya ayaa waxa uu dhacay subaxnimadii talaadada xilli quraaca waxaana sida la sheegay ay ku quraacdeen magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya kulanka wax badan lagama ogeyn laakiin war ka soo baxay sanatarad ka qayb gashay kulanka oo magacaada la yiraahdo Falxada Deeqow Iimaan ayaa war ay sheegtay waxa waabuuray walaac badan oo ay dadku ka qaadeen kulankaasi iyo waxyaabaha ku saabsanaa sanatarad waxay sheegtay ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu ka dalbaday dawladda Kenya kana codsaday inay ku taageerto maadaama uu yahay musharax u taagan xilka doorashada madaxtooyada Soomaaliya oo dhawaan dhici doonta sanatarad waxay sheegtay in Xasan Cali Khayre uu dhankiisu sameeyay ballanqaadyo sida qoraalka ka muuqdo ballanqaadyadaasi waxa ka mid ah in uu hagaajinayo dhaqaalaha Soomaaliya si labada waddan ay xagga dhaqaalaha isaga kaashadaan oo ay uga faa'iideystaan waxa uu sheegay in uu wanaajinayo xiriirka labada waddan isla markaana uu xal waara ka gaarayo marka la eego qadiyada badda ee u dhaxaysa labada waddan dhanka ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre dabcan ma qarinin kulankan waxaana uu bartiisa Twitter-ka ku qoray inuu la kulmay sanataro iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Soomaalida waddanka Kenya waxaana uu qoraalkiisu ahaa sidan waxa sharaf ii ah inaan maanta kulan wada tashi ah la yeeshay xildhibaanada iyo sanatarada Soomaaliyeed ee dalka Kenya waxaan uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee ay dadka Soomaaliyeed had iyo jeer u garab taagan yihiin sida ka muuqata qoraalka Xasan Cali Khayre haba yaraatee soo mahadal qaadin ujeedka kulanka waxyaabaha laga wada hadlay iyo ballanqaadyadii uu sameeyay waxana ballanqaadyada uu sameeyay sida ay sheegayso sanatarada kamida in uu xal waara ka gaarayo marka leego arinta qadiyada badda isla markaana uu wanaajinayo xiriirka labada waddan ee Kenya iyo Soomaaliya si kastoo ay ahaataba xildhibaanada ayaa markii dambe ka daba tagtay hadalkeeda oo sheegtay in si qalad loo turjuntay laakiin dadka Soomaaliyeed badankoodu falcelinta way sii wadeen waxana ay wali ka doodayaan arintan ku saabsan qadiyadan badda iyo kulanka ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya oo magaalada Nairobi xarunta waddanka Kenya kula yeeshay hadda waxa isweydiin mudan muxuu yahay walaac ah dadka Soomaalidu ay ka qamaan kulankaasi Xasan Cali Khayre la yeeshay madaxda Kenyaanka ah ee ka mid ah baarlamaanka waddanka Kenya dadku qaar aad iyo aad bay u tuhmayaan arintan waxaana muuqata in dawladdi jirtay ee ra'iisul wasaaraha uu ka ahaa Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo oo hadda wali jooga in labaduba ay xagaldaaciyeen marka la eego qadiyada badda oo dad badan oo Soomaalida ay tuhmayaan in ilaa 3 jeer aysan suuragal ahayn in Kenya dalabkeeda la aqbalo oo dib loo dhigo dacwada badda ee ku saabsan arintaasi oo maxkamaddu ay go'aanka gaari lahayd sida loo ogyahayna qadiyadan hadalhaynteeda iyo ka shaqeynteeda waxa ugu dambeysay dawladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadu maxkamadda geysay isla markaana daba taagnayd laakiin markii dawladdaasi meesha ka baxday waxa abuurantay colaad cusub oo Kenya iyo Soomaaliya u dhaxeysa waxa abuurantay arrimo badan oo siyaasadeed oo sida aad moodo loo adeegsanayo inay tahay arrimo siyaasadeed sida xildhibaanadu ama sanataradu ay fashashayna ama warkeeda ay ku sheegtayna inkastoo ay raaligelin ka bixisay waxa muuqata waxyaabaha laga wada hadlay inay ahaayeen waxyaabo masiiri ah oo ku saabsan mustaqbalka waddanka Soomaaliya inkastoo marka la eego madaxda Soomaalida aysan wax ceeba ku ahayn dhaqankooda marka la eego inay ka ololeeyaan wadamo dibadda isla markaana ay doorashada ku galaan gacansaar ay la leeyihiin dalal shisheeye taasi oo sida muuqata aysan jirin dad Soomaaliyeed oo lagu qanciyo danahooda meesha ay ahayd siyaasigu inuu waddanka ka yimaado ee uusan dibadda ka imaanin taasna waa arrin taagan oo marka la eego haddaba xaaladda waddanku ku sugan tahay Soomaaliya waa waddan marka la eego dad dibadda lacag ka soo qaata inta ay waddanka yimaadaan ay ku xukumaan marka ugu dambeysay marka la eego xukuumadaha dalka soo maray waxaana dadka qaar ay tuhmi karaan in qaabka ay dawladdiisu uga shaqeysay marka la eego Xasan Cali Khayre aysan daacad ka ahayn qadiyadaasi badda haddana sida muuqata uu doonayo inuu si kale ku dhameeyo ama ay noqoto arin uu hor dhiga dawladda Kenya in hadii uu ku soo noqdo talada ee uu dalka madaxweyne ka noqdo in uu sameyn doono waxyaabo badan oo waraajinaya xiriirka labada waddan arintan uu xal ka gaari doono haddaba adiga maxay kula tahay waa Yaan Xuseen Cabdi oo idin leh nabadgala wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Soomaaliya ha noolaato